Soomaaliya waa muslim waa dad islaam ah waa dad shay waxay leeyihiin deegaan bay leeyihiin oo dal bay leeyihiin rag baa soo dhintay maanta waxaan sheegaynaa dadka dalka u soo dhintay oo Soomaaliya qarareedkeeda intaas oo dad bay leedahay yaa lagu ciyaarin Soomaaliya hasraacdo Soomaaliya hasraacdo Soomaaliya hamidowdo kacaandiidku ha dhaco ديد كادو نيكا سومالي ديدا يهادو بدان كوريد بدان كوريد ما كوريد لي صوتك صحابته انت استكبر كرتون ما كان نقول له الحمد لله كم حاسي ما تفكر كال حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم warka looga soo yeeray maamul goboleedyada Jubaland iyo isteedyada isugu tagay Soomaaliya Kismaayo warka ka soo yeeray war fiican maaha war naafacahay maaha war ay ku shaqayn karaan maaha kalsoonidu waa kala noqonay waa qaadnay كلامات الشرع المامور ولا تقدر هايجوني كوالين هايجوني كوالين هايجون ده وقته جدنا هايجوه ما قادن إنه ما قادن دونه نومة تليان مسؤول لك ما مثلاً أمان توتينو دي مشاقيان كالسوري واسلام بس عربنا ساكن العدلنا وادي شيغينا مر لباد مر سدحاد isu soo baxa dareenkiina ku muujiya cidii qaranka Soomaaliyeed aan aqoonsanay inaan anaguna aqoonsanay odayaasha waxaan u sheegayaa shirka ka dhacay shargareeya xukuumadda federaalka cidii xiriirka u jirta inaan anagu xiriir la lahayn baan muujinayna أمورها إنه أبشر ويا صباح إنه أبشر ويا كدكم الظلمينه وحنا الظلمي بكهر جدنا مامورك أحمد مدوي أو كسمايو كشرين فدرال أدينا كولا يهون جيران فدرال مامور كبار كذا سور جيران واديني وقالين سدات سنة تضرب سنة أنت أصدقنا كولا يهون بين نوهاي نبون نوهاي أنا وادوريني وحن كسبوا إنه تنب مرها ساكا ودينا كولا حنو جرنا حرير كانوا جرنا لولو halkaan dadweynaha ku yimid oo reer Galbeed ama reer Galo waa maadsan yihiin qayr Allah siiyo nimankii ku shiray Kismaayo oo yiri taqaana dawladda federaalka ka hor imaanayna
وقاعد عني وما ملكودي وهرنمت واديني وحبنا معيان سومالي معها من مدى سوماليا من ربان ورش سوماليا من ربان هي كوالدوني وادني استيال دني شيال انت لكم جرو سوماليا هنولاتو سوماليا هنولاتو سوماليا هنولاتو سوماليا هنولاتو سوماليا هنولاتو مام القبلات هدعو مام القبلات هدعو مام القبلات هدعو سوماليا هنولاتو سوماليا هنولاتو كنت بدور ما بلبن كل شيء بسم الله الرحمن الرحيم عبسقو نبها بسم الله الرحمن الرحيم صومالي همدود صومالي همدود وحد مدابي كل هدعين ليش هدعين لما كسمايا كل مدابي وانا هدعين لقنا كرسوري وكلا نغن صومالي همدود هجروا وانا عني كرسوري وكلا نغن السلام عليكم ورحمة الله ودي ما انا ما بان هذا ريكر بعري الله عن وجهي لا تبوق حي حماسته aad bay u sareysaa waa farxad waxaan idin leenahay walaalayaal jawaashuleena kismaayo maalinta ay ku sii socdeen rag ah magacyada lahaa anigu waxaan u bixiyay beenlawiyeen naaxay maanta dalkay daacinaya marka sheekh babo waxaa naga baxaa la yidhahdaa hees baa ka sameeyey waxaan idiin sheegayaa walaalayaal nimankaasi horey bay ugu shireen laakiin dee maanta waxaa cajiiba waqtigoodii horta waa dhammaaday waqtigoodii inaan isweydiino waxaa muhiima niman waqtigoodii dhammaaday haddii aan aniga la ii kordhin waqtigaygii dowladda baan ka hor imaanaya nimankan waxaa ka xirmay mali ay ka qowlaysan jireen waa laga soo xiray waa la soconnay waa kuwii imaaraadka tegi jiray waa kuwii etoobiya tegi jiray adduunka isbeddel baa ka dhacay xukuumadda waddanka soomaaliya xisaabtamayso taa markay dhacday waxay nimanka go'aansadeen oo yidhahdeen waree dhahaya waqtiga inagii dhammaaya waa ognahay maxaan samaynaa oo ugu dambayso soomaalida waxay tidhahdeen neef la gowracay geeda kama waartee waxay yidhahdeen alla inay xukuumadda waan furna xarigaan u jarno dee ayagaa furan waqtigoodii baa dhammaaday ummaddii waatan waddada saa u taagan waxay diidan yihiin waxaa weeyaan يعني nimanka waqtigoodu dhamaaday inaanay ku soo noqon inaanay xukumin ummadda Soomaaliyeed waa ka weyn wax shakhsi aan aqoon ahayn aan Soomaali ahayn waliba argagixisay oo la rumaysan yahay meeshuu ka yimid asalkiisi inuu jeefka ku wato ilaa go'aankeeda ana gaarayo waxaan nasiib daraa waxaan maqlaynay ninka odaga ee Jubbaland hogaamiyaha ka ahaa hore uga ahaa hadda kama ahane mar hadda wuxuu yiri dawladdu waxay doonaysaa inay wax noo yeeriso annaguna waxaan jidnaa asaguna wax noo yeeriya burtiiday dawladdana wax u yeeriso annaguna waxaan wadiiday wax noo yeeriyo meeshan iska tiray waqtigaada waa dhammaaday raga ka hooseeyo fikirkaana waxaan leenahay walaalayaal usoo noqda dadkiina deegaankiina usoo noqda waxaad idiin baahan dadkiina idiin baahan istaaga ka hor imaada laba maamul goboleed way hadleen way hadleen waxayna ka daalin ka fariintay weeye wixii ka soo baxay go'aamadii Jubbaland maamulada Puntland iyo Galmudug labaduba waa dad dhiig leh waxay yiraahdeen Soomaali baa nahay Soomaali kala qaybinteeda kuma jirno go'aamada la soo gaaro nimanka meesha ku shiray kismaayo ku feega ku cabayna nima matalaan bay yiraahdeen maamulada inta kale aabusan waa garan karnaa waa keena laakiin maanta hadlayna anaga matalayno codka aamusan waa inaga hadlayno matalayno le maya anaguna waxaanu leenahay kabdaalin ka fariintay baatiin wixii aad sheegteen hore baan u niri ma qaadan doona idinkoo soo saaran qodobadaas waanu idin diidanay haddana waanu idin diidanaa si cad waxaanu idin leenahay taasi waa kabdaalin ka fariintay idinma ogelin nooma talisaan go'aanka idinkuma raacsanin garbaharey waa Soomaaliya Soomaaliyana waa garbaharey iyo Soomaaliya lama kala goyn karo Soomaaliya
sidaa darteed waxaan leeyahay dibadbaxayaalka sida quruxda badan u soo baxay dareenkooda muujinayo soomaalinimada muujinayo ballanteenu waa midnimo ka fogaano waxaanu ka codsanayaa inaynu ka fogaano ereyada kala geenayo ummadda soomaaliyeed hayaan la isticmaali waxaanu diidanahay waa maamulka wejiga ee fadhiidka ama dherayska waxaanu ogolnahay waa midnimada ummadda soomaaliyeed waxaanu u taaganahay waa qarannimada ummadda soomaaliyeed cidda qarannimada diidaneen dooni mayno xukuumadda waxaanu leenahay in badan baynu ka hadlaynaa arrintan maantana waxay taagantahay halkii ugu dambaysay gebi bay ka laalaataa soo garab istaaga shacabka soomaaliyeed oo u taagan qorraxda u taagan har iyo habeen u taagan sidii lagu heli lahaa dowladnimo dhab ah sidii ay ku heli lahayn xuquuqdooda maqan taa ayaan ku boorinaynaa xukuumadda inay codka iyaga maqasho si dheer ay u maqashay aanu ka codsanaynaa intaa waxaa dheer maanta waxaa inoo imaanaya wafdi baarlamaan heer federaal ayaa imaanahayo aanu soo dhaweyno diyaaradda markay soo degto aanu si qurux badan u soo dhaweyno ayagana waa la xisaabtamaynaa insha allah ballanteenu maaha sacab keliya ballanteenu waa xisaabtan xukuumadda laftigeeda waanu la xisaabtamaynaa garya gardaraba xukuumadda ku taageeri mayno xukuumadda waxaanu ku taageeraynaa marka ayna taageerto na dul timaado dulmigana haysta ay nagala hadasho nala xaajaysato aeroboorro noo dhisto waddooyin noo dhisto caafimaadka soo celiso amnigeena sugto markaa way markaan xukuumadda ciidanka rasmi u noqo laakiin shacabka reer garbaharey ama reer gado weligood waxay taageeri jireen midnimada ummadda soomaaliyeed weligood waxay taageeri jireen qarannimada ummadda soomaaliyeed sidaa darteed ballanteenu waa lama kala xiga garbaharey waa gobol soomaaliyeed waa magaalo soomaaliyeed waxaanu u baaqaynaa dhammaan ummadda dulman ee reer jubbaland inay yimaadaan garbaharey oo noogu yimaadaan halkaanu aanu gobol u dhigno si aanu oga tashanno aayaheenna taa ayaanu furaynaa odayaasha dhaqanka soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan waxaanu leenahay imaada garbaharey waa magaaladiidii gobol baanu idiin dhigaynaa jubbaland cusub halkan aanu ku dhisan golaha baarlamaanka jubbaland waxaanu leenahay xabsigaad ku jirtaan xabsiga ka baxa maamuladii kale waa ay diideen waxaanu leenahay marka kaca ee jubbaland odayaashooda dhaqanka waxgaradkooda garbaharey ha yimaadeen si aan ooga tashanno oga arrinsanno dulmigayna nalagu hayo maalin walba ina xaaraystay sidaa darteed waxaanu leenahay nala yimaad ummadda soomaaliya meel kastay joogaan garbaharey waa halka waa bartan kulanka wey halkaa la isugu yimaado gobol baan u fidinaynaa dadka dulman ee reer jubbaland ee odayaashooda dhaqan ee maxaa la yidhahdaa dadkooda siyaasiyiintooda iyo weliba kuwooda baarlamaankana waxaanu leenahay ka soo baxa kismaayo garbaharey waxay ka tirsan tahay jubbaland waa magaalo xora waad ku shiri kartaan aayaha jubbaland waa in halkan looga arrinsadaa taasaanu ku boorinaynaa aad baad umaadsantahay qofka xiga ayaa ku wareejinaya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وعوين وقتنك وعافي عن دكتور بير شيغان هيو ماشي وحو صحيح وحي فائديسا وحي خساريسا إنو كان يغان كسماني وحان وبناهي نوكي أمد إير هذا ودن ضد كوركي إنو هو ريجيناهي وحو يقفك هاد لكرمالي وحو يددكي كحساب سبيلها وددكي اسكدعي لها وحو يدد فوه الفبن dawladda arrintaas waxaa weeye inaad ka fiirsato waxa dhulka la isticmaalayo oo la dhisanayo ummaddu ay leedahay waxa weeye inaad ka hadasho dawladda xaq bay u leedahay haddii kale ummaddan kaleeto oo ninkaan shaatigiisa maarata harsanahayo oo ama kenya ay ka mid tahay oo ummaddan in laga dulqaado waxa weeyaan xaq baa loo leeyahay waxa weeye ruur nacfi lagama dhigto waxa weye ummaddan niman bulcadoo isbahaysto waxba uma ogo dantooda beersanayaan dan Soomaaliyeed ma fiirinayaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dib waa ka daashay waxa waxba uga filneen oo waxa weeyaan ahbel baa hor taagan waxa weeyaan ummadii ay xukumaysaa xataa waxa weeyaan cilmiga kuma xukumahayaan caqli kuma xukumahayaan way aragmo kuma xukumahayaan islaamnimada iyo iimaanna kuma jiro waxa weeye qofku waxa fiican waxa la yiraahdo mahmaa Soomaaliya waxa jira رب حاول يتالي أحمق نمو أحمق السنة أحمد ملولي نتالي حواليان كمصر رسالة وعقل ويدينا هاي واللي بوجلاء وحي عريس عيسى الله ونحيسه ويح تروح اللي بوجلاء كتابك أوليه وعيابه ويشدابيه للعكس فيه وقاهد لحيي وحي وركي سيئر إسواف خسير ومنافقة ومطموه كامل كرو ومطموه حولوه وكدا شيء dawladda ayadaa waddankeeda ummaddeeda mafuul ayadaa ka dambaynaa ayadaa tale ka sugaynaa afar ninoo isbahaysato waxay rabaan ku hadlahayo oo hadda calooshooda u safrahaya ummadda waxba uguma filno ummadda waxa weeyaan dawladda
dowladda kale ayaan uga fadhinaa niman qalin qaadin oo buugaan qaadin oo way aragnaa ku xisaabtan oo ummadda maxaadan waxa weeye akhri adduunka ku xisaabtamayn waxa weeye talada looga fadhiyayo maxay tahay midda kale jubbaland noqda maxaa ku noqonaa weye jubbaland maxaa nooga siyaada waxa lahay wixii maarata ummadda eelaayad oo xaqooda u lahayd oo dhan nin baa iska barkanahaya nimankaas maarata meesha joogaa lagu laaluushahayaa waxay laba tala annagu waxay dowlad baan shacab dowladeed baan nahay waa taageersannahay dowladana waana jecelnahay waxaan u baahan wixii dan noogu jirto oo khayra allah naga fajiyo wixii luur ahna allah naga dulqado asalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم أنا شعب كجبلان ما أنت وعارفنا هالكان أنا كسر بندقنا وكم وجدنا أفكار تنايا نكو آدم تركي مع الجولادية وربرتية كسر صارين هدي أهلين ملحوين وكحجياشة بتلان قلمدك كون نجا هتي هالويا أنا شعب كجبلان أدري كان نجا موجودين أنا هالين هتي رالو كل غير جبلان أنا شعب كوي أحمد ما waxaan xiriirka u jarnay oo qaadacnay waxa ka soo baxay kismaayo ka soo baxay waxa raali ka nahay maaha dad Soomaaliyeed bay soo fikirin dad ummadda soo fikirin degmo Matlaan waa ka soo horjeeda Soomaali hanola Soomaali hanola waa mahadsantihiin maamadu halkan soo imaaday بسم الله الرحمن الرحيم